السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كلان تو ناسن كون سو دواد برنامج كنا وريسي جلاياش او طبعا تدبات كي مرسو قادن وحنا تدبات كان ديرا دكو سارة دونا تيم برا مستر او بنان كو سو بحيان ايو ورباهين تلاها دين هابوغو هوريان لما لها نولاش لبتك دحي سرم بير كبوري آلي باد اي داريكتر ايان مكورجا ايو ورباهين تلاها دين سادر تي شبكة دعان كي بينكي فيلا اي شبكة دك لدون ايا دبعا وحيكا سمي موقالو وريسي دك قادن دبعا سندح دان شخصي سدوك لدبعا سوين لو هذا الهايو saaxiibada qiimaha badan baramaster waa filim Bollywood kaas oo soo baxay 9kii bishan September wuxuu noqday hit haatan wuxuu u dhalay ciraba super hit sidoo kale 400 karo iyo ka tilaabay ganacsigiisa gudibad ee dal sidoo kale gudaha hindi markii la fiirsho lacagtiisa nadiifka 250 karo ayuu ku sii dhigay dhamaan luqadaha kala duwan hadda waran birka boor iyo tiimka baramaster markii kowaad waxay aad iyo aad ugu dabaal degan guusha filimkooda uu gaaray iyo xumaanta laga faafiyay arkay wuxuu ugu dambeyntii wuxuu la daawadayaash weyn garab istaageen wuxuu dhaafsaday filimkan loo liiday iyo guusha uu gaaray ismalahan waxaan ku faraxsanahay oo ka dhawaajiyay daawadayaashada ay kaga heleen sidoo kale Ranbir Kapoor wuxuu muujiyay ahmiyadda ay leedahay in dabcan filimkiisa ganacsi weyn uu sameeyo culayska Bollywood ku ka dago sidoo kale arkay wuxuu ka dhawaajiyay in daawadayaasha dabcan ay yihiin kuwa kaliya wax xugmin karo cid kale aysan xugmin karin atoorahan sidoo kale wuxuu soo dhaweeyay tabaadkii hore tikidka qiimaha dhimay taas oo dabcan baramaster ka caawisay imaaninkii jimcada ku dhawaa dabcan 2 milyan oo qof oo ka badan ee daawadaan filimkan maadaama tadabaatan shan rubi qiimihiisa laga dhigay si kastaba ahaatee arkay wuxuu leeyahay weli fanka hindi waxba u dhiman markii noqoto ka dhawaad in la isku jaangooyo qiimaha tigidka iyo sidoo kale dabcan daangada popcornka ama waxyaabaha cabitaanka lagu dhex cuno tiyaatarka tusaale ahaan oo kale qiimaha tigidka hadii 100 rubi laga dhigo ama tadabaatan shan rubi laakiin daangada ay joogto 200 rubi way aragtay ka dhawaad dabcan in qoliyaha tiyaatarada iska leeyahay kuwa cadaladaha qiimaha ismaariyan wuxuu dhahay markii nolosha ay dabcan soo jabto ayaa dabcan wuxuu dhahay qiimaha tikidka la dhimi kara laakiin tan wuxuu dhahay tijaabo koowaad oo lagu guuleystay sidoo kale saaxiibada qiimaha badan directorka lagu magacaabo ayaa Mukherjee wuxuu ka dhawaajiyay baramaster inuu ahaa dabcan film asiga aragti ahaan ka imaaday 15 sano ka hor muddo dheer uu ku fikiray 5 sano dabcan waxa ka soo maxanaysay inuu sameeyo waxyaabaha dabcan supervision ka qiyaaliga ah ee la xiriira awoodaha baramaster kadibna wuxuu dhahay 15 sano waxay ugu qaadatay shaqadaas inaan dabcan action ka dhigo oo aan qoro kadibna film loo bedelo sidoo kale saaxiibada qiimaha ayaa Mukherjee wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay filimkeena sidoo caalami u noqday maadaama international market ka xitaa laga soo dhaway in ka badan 70 dal laga daawaday ganacsi weyn uu sameeyay wuxuu leeyahay dabcan aragtidan la iimaan ikhtiraaca gudaha hindiya kaliya daawadayaasha meesha ka soo dhaweyn laakiin daafaca caalamkan waa laga soo dhaway inkastoo ayan Mukherjee uu leeyahay waan aqbalaynaa qoliyaha critics-ka filimka faalodaan inaysan mashruuca ka helin laakiin wuxuu dhahay ma aqbalaynaa filimkan in la liido wuxuu dhahay hadii film xun uu yahay daawadayaasha ma aysan daawan lahayn business intaas la agna muusan sameyn lahayn ayaa Mukherjee wuxuu leeyahay marka fanka hindiya ayaga dabcan cadu isku ho ka dhawaajiyay wuxuu tusaale ahaan u soo qaaday qofka filimada ka faalooda kan tiyaatarka iska leh kan cajaradaha qaybiyan producer-ka director-ka iyo jilayaasha iyo dhammaan technicians-ka oo dhal doon ee la wada saarin saadarta wuxuu dhama aqaani qof doonta uu saarin durelinay ma fahmi kara ayuu ka dhawaajiyay saadarta ay Mukherjee wuxuu ku digtay qoliyaha film critics-ka oo dhahay dabcan filimku waa diidi kartiin waa naqdin kartiin laakiin ma aha naceeb meeshan uu ka dhasho waxaa jira shaqsiyaad badan oo caan ah oo ugu horeeya film falanqeeya caankii Taran Adraash oo markii uu liiday filimka baramaster waa la akhbari karaa aragtidiisa laakiin xitaa ganacsiga filimka ma soo gudbiyo xaqiraad ayuu ku wadaa si kastaba ahaatee laakiin hadalka soo yiray Mukherjee ayaa tusaale ugu filan Taran Adraash oo leeyahay dabcan isku doonaan saarnay doonta aan saarnay hadduurin si ay biyaha u soo gelin sidoo kale gabadha lagu magacaabo Aaliya Baad oo dabcan xoogaa yara miisaankeeda batay sidoo kale urkeeda uu muuqday waxay tiraahday baramaster waa mashruuc nagu weyn habeenii maalin u soo jeednay 4 sano shaqo aan gelinay iyo ka badan ugu dambeyntii waxa hadda juhdiga aan gelinay hadii ay daawadaas soo dhaweyn wax ka wanaagsan ma jirto dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan director Ayan Mukherjee waxaa la weydiiyay dooda ku aadanay Dabika Badukaana miya film ku jirto wuu qoslay wuxuu dhahay dhamaantii dabcan waa idan qalday oo Dabika film kuma jirto ayuu ka dhawaajiyay wuxuu kale u sheegay baramaster part 2 in qaybaha ugu badan shaqo ahaan la qabtay qoraal ahaan diyaarsan yihiin muuqaalada qaarkood la duubay inta kale dhameystiri doona dhinaca kale Ranbir Kapoor waxay warbaahinta weydiiyeen su'aal ku aadanay baramaster budgetkiisa wuxuu dhahay waxaan la yaabanahay sababta dabcan filimkan budgetkiisa lagu mashquulay wuxuu dhahay 400 karoor iyo ka badan baramaster lagu ma qarash gareen wuxuu dhahay baramaster waa film wuxuu dhahay dabcan 4 sano ilaa 5 sano shaqadiisa ay socotay sidoo kale ugu talagalnay 2 part inaan ka dhigno saadarta wuxuu leeyahay budgetka baramaster hal qayb ma ahane waa in la dhahay uu ka dhawaajiyay franchise baramaster ama whole franchise in laga hadlo saadarta wuxuu dhahay markii sidaas loo hadlo 400 karoor iyo ka badan way geli kartaa laakiin wuxuu dhahay hal qayb oo kamid ah lacag intaas la aglu ma qarash gareen dhinaca kale arkay wuxuu dhahay markii noqoto arrimaha xisaabaadka iyo ganacsiga waa liiga fiican yahay laakiin wuxuu dhahay runta inaa ka hadla wanaagsan oo filimkan wuxuu dhahay dabcan qaybta koowaad 400 karoor wax u dhaw lagu ma qarash gareen
sidoo kale saaxiibada qiimaha badan directorka lagu magacaabo ayaa mukuri sida ugu soo gashay la weydiiyay inuu isku keeno team weyn sida Rambirka Buuri, Aaliya Baad, Amitabh Bachchan, Nagarjuna, Shahrukhani shakhsiyaad badan filimka soo muuqday wuxuu dhahay bara master kali wuxuu dhahay aniga waa hindisa laakiin waxaan garab keenay Rambir Kapoor iyo wuxuu dhahay Karan Johar oo filimkan producer ka ah shaqada ayay la dhaqaajiyeen sidoo kale wuxuu dhahay waxaan u mahadcelinaa qof kasta oo aqbalay projectiga inuu ka soo muuqdo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan ayaa Mukurji lacag kasta oo haystid dadku kuma soo jiidan kartay waxa lagu soo jiitaa ayuu ka dhawaajiyay wanaag iyo fanka xushmada ay ku leedahay sidaa darteed wuxuu dhahay marka waxay ii tahay guul weyn ama libin weyn in dabcan wuxuu dhahay filimkayga Shahrukhana muqaal marti uu ka aqbalay inuu ku yeesho Nagarjuna oo sawtka koonfur hindi laga dambeeyay inuu filimkan kaalin ka qaatay iyo magistarka hindi ugu weyn Amitabh Bachchan wuxuu dhahay marka waxaas oo idin lacag laguma keeni karee waxa lagu keeni karaa ayuu ka dhawaajiyay wanaag iyo ixtiraam iyo sumcad la abuurtay saaxiibada qiimaha badan Rambir Kapoor dhankiisa wuxuu dhahay sidoo kale dabcan wuxuu aad iyo isagu qiran wuxuu dhahay guusha filimkan uu gaaray wuxuu dhahay aniga kaliya ima taabanaya famil ahaan oo taabana wuxuu dhahay hooyaday aad iyo aad ugu hambalyeysa waa Neetu Kapoor oo Atirisha Barisamaadka aan jirtay guusha filimkan uu gaaray sidoo kale wuxuu dhahay waa qof karti badan mashruuca asigoo soo bixin ayaa waxay dhahday bara master uu guuleysana waxay dhahday marka aragtida ay soo jeedisay maanta way hirgashay sidoo kale arkay wuxuu dhahay asigoo qeyrsan hadii aabahay Rishi Kapoor uu noolaan lahay aad iyo aad maanta ugu farxi lahaa ka dhawaajiyay guusha weyn ee bara master uu gaaray sababtu wuxuu dhahay aabe waa shaqsi wuxuu dhahay ka dambeeyo box office number iska Rishi Kapoor wuxuu dhahay kali wuxuu ku xisaabtamaa filimkan lacag intee lag ayuu keenin karaa sheekada filimku ma taamin daawadayaashka gudmi karto wuxuu dhahay marka bara master guusha uu gaaray aad ugu farxi lahaa Rambir Kapoor oo ka hadlaya dabcan aabihiis iyo dabcan Rishi Kapoor iyo filimkan bara master aragtida uu ku laa wuxuu dhahay aniga ayaan Mukurji marar badan nala kulmay wuuna naga diiday aragtida bara master wuxuu dhahay bara master iyo qayaaliga ka hadlaysiin awoodaha jira iyo wuxuu dhahay film VFX lagu tayanay wuxuu dhahay Rishi Kapoor uu ka soo horjeeday aragti ahaan wuxuu qabo bara master inuu yahay risk weyn oo fashil mikara sababtu wuxuu aaminsanaa in laga leexdo wadadii commercialka ahayd filantab ganacsi in loo dhigo oo heese eileen action eileen sheeko la fahmi karo Rishi Kapoor uu ka soo horjeeda marka aaradaha VFX la tayanay iyo aflaanta ee sameeya Marvel oo kale in lagu daydo iyo uu ka soo horjeeda marka Rambir Kapoor wuxuu leeyahay today maanta hadduu noolaan lahaa aabe wuxuu dhahay si weyn ugu farxi lahaa bara master guusha uu gaaray aniga ayaan Mukurjan wuxuu dhahay fikraddan ku dhagnay falsafadan qaadanay oo guuleystay dabcan waxaan ku farxi lahaa inuu ka dhawaajiyo maadaama dood badan aabe uu nagaliyo oo critical ah uu ka dhawaajiyo oo in badan uu dhahay waxaan waa ka shakisanayay ama hindid in ka diidan VFX iyo waxaasi qiyaali ma aqbalayaan in aan kala saaxiibada qiimaha badan waxaa sidoo kale ka hadashay goobta gabadha lagu magacaabo Aaliya Baad oo sheegtay dabcan jacaylkii markaan diirada saartay waxay dhahday xilligii bara master shaqadiisa ay socotay ayaan aad iyo aad isku jeclaanay ka dhawaajis Rambir Kapoor aadna isku faana weliba waxay dhahday heesaha filimkan ku jira raasiya iyo sidoo kale keseriya markaan duubeenay waqti fiican isku helnay oo waxay dhahday jacaylkeena markaas lagu burqaday oo aan dareenay ka dhawaajis in la joogo xilligii nolosha aan midoobi lahayn oo aan dabcan la kala tegi karin dhinaca kale waxay tiraahday Aaliya Baad Rambir Kapoor waxay dhahday waa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan waxaan dabcan bartay dhammaan noloshiisa ku soo biiray xillo u baahan yahay wehel iyo sidoo kale nolol dhab ah inuu qof la wadaago waxay dhahday gabadhaan markii laga soo tagay bara master aniga asiga waxa la jaanis badan maan isku helin asiga waxa la si gaar waqti ugu badan wuxuu galiyay bara master iyo shamsheera laakiin ana ka mashquul badnaa sababtu waxa la tiray bal aari kinga baadi ka tawaadi mashaariic kale ayaan duway mararka qaar waxa dhici jirtay ka dhawaa 3 bil 4 bil inaan kala maqnaano sida darteed waxa halka mana bara master shaqaysu ugu imaano waxay ahaan jirtay ka dhawaa waqtigeedana ugu fiican markii dambana waxaan dhahanay war sidaan ma qabatee nolosha aan wadaagno oo aan noqono lamaane aan kal dheeran kadibna waxay dhahday go'aankaas hirgelinay haatan waxaan ku faraxsanahay ka dhawaajisay nolosheena dhameystiran tahay sidoo kale Aaliya Baad waxay ku kaftantay ee dhahday Rambir Kapoor ayaa dabcan iga ilma jecel oo waxay dhahday fikradda ah inaan hooyo noqdo asiga dabcan igu dadajiyay ama speedkaas galiyay oo waxay leedahay anigu waxaan rabaa xoogaa waqti inaan wada qaadano kadib le aan dabcan hooyo noqdo laakiin asiga dhankiisa ka imaaday ka dhawaajisay sida uu dhaqsay badan hooyo inaan ku noqdo haddana waxay dhahday waxaan rajaynayaa inaan hooyo noqon doono maadaama gabadhan xaamil ay tahay saaxiibada qiimaha badan RK Aaliya Baad 4 sano ugu dambeeyay shukaansi ka dhaxay waxay ka dhigantay marka inta projectiga bar master shaqo ahaan u socday ayaa lamaana aad isku fahmeen sida haatan Aaliya Baad ee shaqa ka qaaday in aan kala Rambir Kapoor wuxuu dabcan sheegay inuu aad u nasiibaday mar baadii uu helay Aaliya Baad oo dabcan wuxuu dhahay dabcan hooyo wanaagsan ah iyo sidoo kale wuxuu dhahay xaas wanaagsan ah sidoo kale wuxuu dhahay waa atirisha awood badan intaas wuxuu dhahay qof isku darsan karta malahan shaqadeeda wuxuu dhahay si weyn waqti kasta uu garab taagnay haddana wuxuu dhahay dabcan markay hooyo noqoto kadib wuxuu dhahay shaqadeeda ku soo laaban doontaa xitaa Aaliya Baad waxay qiratay inay jiraan mashaariic fara badan oo ay gabadhan haatan iska dhaaftay kana xun tahay maadaama hooyo noqonayso oo hadda shaqooyinka aysan sii wadi karin ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan team bara master waxaa la weydiiyay xilliga dabcan bara master part 2 dabcan uu soo bixi doono director
dhamaystir ayaan bukurji wuxuu dhahay baramaster waa film nagu weyn wuxuu dhahay 10 sano shaqadii aan wadnay hadda ayaa dabcan farxad ay adranu ka dhawaaji daawadayaasha ay keenan projectigan wuxuu dhahay inta badan uu diyaarsan yahay ka dhawaaji deen qol leh qoraalka diyaarsan iyo wuxuu dhahay muqaal aan dubna waxa jirtu ka dhawaaji part 2 u dhigana si kastaba ay tahay wuxuu yiraahdaa waxaan dhigi karaa almost 700,000 baramaster part 2 uu diyaarsan yahay markay noqoto in terms of script sheeka ahaan iyo wuxuu dhahay in terms of production iyo waxa noo diyaarsan xitaa wuxuu director kan hinti ahaan u sheegay ama dabcan si xoga hordhac u sheegay inay jiri karto doorar kale filmka lagu soo diri doono waxay ka dhigantay marka 70% Ranbir Kapoor iyo Aaliya Bhatt ay qaadan doonaan 30% kala har waxa macquul ah in lagu soo diro Jilaal Kaleeto sidoo kale director kan xitaa wuxuu sheegay waxa macquul ka dhawaaji doorka dabcan sanasiyanka oo sharuuqan uu sameeyay in spin off laga dhigo film gooni ah oo baramaster ka madax banaan oo doorka dabcan sharuuqan film hoggaamiyo ama wuxuu dhawaan heesanaa ka dhawaaji fikrad ahaan baramaster part 2 inaan ku ballaarino doorka SRK hadba waxay ku xinaan dadka ka dhawaaji waqtiga aan helno iyo sidoo kale wuxuu dhawaan budget kan heesano iyo wuxuu dhawaan firaaqada heli karno saadartay markuu waxa muuqato in doorka SRK oo daawadayaasha amaanan ee macquul tahay dabcan film gaar ah laga sameeyo sida ayan mukurji oo goobta ka sheegay gudahaana barnaamijkan wareysiga jilaash dadkan ku soo qaana team baramaster intaasan ku soo leenana fadlan aragtidiina ka dhiibto qodobada teamkan ay ka hadleen hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar oo ku mahadsantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.